aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka ku soo xiray imtixaanka shahaadiga ee koonfurta iyo bartamaha soomaaliya oo ay sanadkan u fariisteen in ka badan 30,000 oo arday faahfaahinta warkan waxaa magaalada muqdisho nooga soo diray wariyahayaga ciise cabdi ciise ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa maanta soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo 5 maalmood ee ugu dambeysay bishani maajo ka soconaya inta badan dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre uu wehliyo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa tagay goobaha ardada imtixaanka ay ku galayeen waxaana soo dhaweeyey arday ku faraxsan imtixaanka ay ku guuleysteen ra-iisul wasaaraha ayaa ardada u sheegay inay yihiin madaxdii biri ee dalka islamarkaana looga baahan yahay inay sii wadaan horumarka aqoontooda wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdulaahi goodax bare ayaa sheegay in ardayda soomaaliyeed ay mar walba u diyaarsan yihiin in ay waxbartaan intaasi kadib ayaa waxaa ka hadlay imtixaanka iyo sida uu ku bilowday iyo sida lagu soo gabagabeeyey intaba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada axmed xasan yuusuf kaasi oo sheegay in imtixaanku uu guul ku soo dhammaaday in ay maaragtayeen inay yaraato dhibaatadii awal dhex mari jirtay ardayda ama maaragtayeen howlwadeenada iyo maaragtay booliiska inuu aada u yaraaday oo aan la soo sheegaynin wax dhibaato ah oo maaragtay gebi ahaanba ka dhacay gobollada iyo xarumaha kale ee maaragtay gobolka banaadir way jiraan mararka qaar ardaydu waxay xilliyada adag maadaama ay caruur soo koraysa yihiin oo aan maaragtay wax badan u dulqaadan karin culaysyada kala duwan ee xagga maaragtay shaqada iyo imtixaanaadka iyo xilliga warwarkiisa waxaa dhacayay maaragtay mararka qaar in xarumaha weliba gabdhaha u badan inay maaragtay xanuuno maaragtay warwar maaragtay imtixaanka ay ka yara qabaan inay dhici jirtay waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa oo maaragtay kaalin xoog le ka qaadanayay gobolka banaadir khaasatan qaybta maaragtay ambalaasyada cusbitaalada kala duwan ee maaragtay maaragtay magaalooyin kala duwan ka samaysan khaasatan gobolka banaadir ciise cabdi ciise puntland tv muqdisho